kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa ku soo dhawaada wixii warar aan idinka haynageega soomaalidu degtay iyo weliba caalamka intiisa kale oo aadahan oo kale aad ka dheegataan telefishinka badda cas 24 tv qodobada ugu door karo leed ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno daawadayaal baahinta warkeennana waxaa ka mid a wareegta uu soo saaray maanta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dib u soo celisay qaar ka mid a hantida qaranka soomaalilan xildhibaanada goolaha guurtida soomaalilan ayaa maanta wax ka beddel ku sameeyey xeerka qandaraasyada qaranka soomaalilan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soomaalilan ayaa maanta gaadhay magaalada ceeri gaabo ee gobolka sanaag qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka u kala goosha gobolka saaxil iyo gobollada bariga ayaa cabasho weyn ka muujiyey maanta biriish jabay oo isku xidha gobolladaasi dowladda ruushka oo ka hadashay xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya iyaga iyo maraykanka daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ku door karoonaa wararkeenna haatanna ku soo dhowaada wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan